dad qabyaalad doonto aan ma qabyaalad bay ugu taqaan waxa ay gabiile xaal si de gabiile wax baan ka sheegay muusa ka sheegay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wuxuu injineer Faisal Cali Waraabe ayaa maanta gaaray magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer soo dhaweyn ballaaran uu sameeyay shacabka magaaladaasi wuxuu u jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa wuxuuna ka mahadceliyay soo dhaweynta reer Burcay uu sameeyeen wuxuuna sheegay inuu eedeyn u jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi loo tuujiyay si qabyaaladaysan isla markaana aan ahayn siduu isagu u yiri injineer Faisal Cali Waraabe oo amurahaasi ka hadlaya waxa ka mid ah hadaladiisi soo dhaweyntan aanan filayn ee maanta ay idin timaadeen baan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalayaal walaalay ma jiro maaha imika waqtigii maaha ololaha maaha waxaan u yimid halkan inaan jaamacadda alfa oo bari taqaana jabinaysa insha allahu tacaala inaan ka qayb galaan ugu yimid baan filayn de arrintan hadda ay soo dhaweyntan aanan filayn waa ku mahadsantihiin de waxaa la yiri Faisal Cali Waraabe markuu yaabo burcu ku soo ordaabaa la yidhi markuu yaabo burcu waxa weeye waa xareedii Soomaaliland weeye burcu xareedii reer Soomaaliland weeye walaalay waan ku faanaa burcu waxa weeye halyeeyada Soomaaliland taariikhda galo dhani waa reer Burcay ahaayeen wixii taariikhda galay 180 ama 90 walaalayaal waa halkii caalamkeena inta uu la soo noqon weeyay walaalay halkani waa halkii SNM ee kow ka bilowday halkankii dib u xareynta 72-kii May 1988 ka walaalayaal walaalayaal waxaan maanta idinkala dardaarmayaa walaalayaal dalkeena maanta meel xubuu marayaa Ilaahay inuu inaga badbaadiyo horta aamiin dhaa subxaanahu wa ta'aala Ilaahay nabadda inuu haysano iyo walaal rajada inuu haysano oo Soomaalo dhanaana haysalayna ma jiraan iyo walaalayaal iyo nabadda Ilaahay na siiyo Ilaahay inuu adkayo walaalayaal horta ogaada amiin amiin walaalayaal waxa weeye qabyaalad xun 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 oo ka socota xagga madaxda ayaa dalkii maraya walaalayaal qabyaaladu ha dhacdo walaalayaal ha dhacdo wixii Soomaali kala saara ha dhicin walaalayaal walaalayaal maalinta weeyto waxaan ka hadlay anaga isbahaysigu horta isbahaysigu maaha isbahaysigu qabiile waa asxaab baa weeye waa labo xisbo mucaarida walaalayaal labo kun iyo shantii anaga kulmiye ayaa saasoo kale ugu heshiinay oo shirgudoonkii qabsanay walaalayaal marka walaalayaal qabyaaladan uu madaxa nagaga qoray Muuse Biixi leeyahay waa isku reer walaal waa beena waxaan nahay mucaarida waxaan ku abtirsanaa mucaarida dowladdaanu toosinaa dowladan joogtiina waxa weeye doorashadii dhacday marigii dhaweeyteen dul saarnay walaalayaal waxa toddobada magaalo ugu waaweyna eed ah toddobada laba meeyar oo qura ayay heleen magaalada kulmiye waa berbere iyo gabiile bay weeye walaalayaal labada markan sheegay aan idin labada magaalo leeyahay meeradoodii ma bridge buu samaysanaya ma qabyaalad baan ku hadlay walaalayaal wixii bay bedeleen waxa la hash mesh bay ka ursataa dad qabyaalad doonto aan ma qabyaalad bay ugu taqaaneen waxa ay gabiile xaal si de gabiile wax baan ka sheegay muusa ka sheegay muusa ru faano ay anagu no shan dowleed isla labu leeyahay ma gabiile wax ka sheegay ma berbera wax ka sheegay nawaa horta dad saas u dadka u xumaaday dadkeeni saas u xumaaday wadada xuna hadayno marno Soomaaliland nabada ku jirimaysa waaya waruta waxa tii dhalinyaro dhalinyaraati mustaqbal baa u baahan tii walaaya miya biya la idin siiyaa miyaasha miya tacliin bilaash la idin siiyaa miya caafimaad bilaash la idin siiyaa miya leyr bilaash la idin siiyaa intaba wax weeye waa waajib dowladeed intiiba waynu gabnay waxaan laakiin haysanay nabad iyo waxaan haysanay rajan ku noolay rajo ilaahay rajaga nagama baabiyo subxaana wa ta'aala madaxweynahana waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa ta'aala inuu ilaahay aqli ku soo celiyo muuse aamiin ilaahay ilaahay subxaana wa ta'aala muuse xil baa saarane inaanu dalkaasi inaga sahayeen baa ilaahay ka baryay subxaana wa ta'aala marka wax la isku dul qaato walaalayaal doorasho hadii dalkan ka dhici weydo madaxweynad ka dhici weydo Soomaaliland khatar bay gelisaa Soomaaliland khatar bay gelisaa meena ogalaana meena ogalaana madaxweynuhu oo sharci noqdo
ويستوى النقضة كوميشنكي النقضة ونقضة مقالة محكمة دي النقضة ونقضة قدير دواجنة النقضة ووحكا استوى النقضة مينو كأقبر الله صدح النقضة ترتمي لنا هاي مينو بيانو كأوغالان إنا نيجي نو ييريو ويا سايالة وسايالة وانو سيمن هاي أنا رسو أردان لأنه يعلف كيسا كقاضي إن شاء الله تعالى دورة شاين عدي عدنا تنبد حمينا إن شاء الله تعالى وحن كحيقي اعتراف كيني با كحيقي إن شاء الله تعالى وينو سمرنا وسمر كيني وحبيلنا وغليال غبيالة دون نقال وعذرك أوين السلمان وغبيالة وقبقيا غبيالة دين نقال علي والالي وأما هالسنتين ويتنا شامعاتنا كاليا وأما هالسنتين ورسم سعيد علي ورالك ورباهن تي اس بي سي.